السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مانتا وحان ربا إنان كو إيري كليو وحان ربا إنان سفر إسلا قلنو وآن كو لقيب سادو قضبو آد مهيمو وآفر قضب غاريا وحدي آد كو دقنتو وحبادن نولوش هادا إسكا بدليسو وحان ربا سفر إنان إسلا قلنو سفر آد نولوش هادا كو بدليسو. مانتا وحان كاعود سانيا إنان إس إنودو تفكيري دا بلاوي دا شي بري آد بلاوي دونتو إنان جوجيسو ريادا آنان مرنا رون كون خونينين إنان إماجينيشون كا آد كو نوش هاي وحبادن آد كبدشو او اد ایمیجن گرایسو مالن اینات افتو ادیگ او شیف قرب بدن یشی ادیگ او لعگ یشی ادیگ او سیکس با کوسو بحی ادیگ او نلو شادی وح بدن اسک بدلین اگو سند کی شل اها ای کو عزبا ای اد وح قر قران ایسی مانت سیدح بل ایو گدار او فیریی مرک اد او فیر ستنا گیم کا فیتنس کا وحا انت بدن لرادیو و این قف کمیزان کن اسکری دا سیدو کلنا جیر قرب بدن او استو لیکن دبعت دا جیرت ایا اه این مر والبا گول کا کو آدن عدک تحا این لگارو سند والبا او عزب وحاد arkaysa kumanaan qof oo dhalinyaro ah rag iyo dumar isku jira oo u istaaga sida isu bedeli lahaayeen geemamka soo buuxiya in booda badanna February ma gaaraan. Waxaan kugu la challenge gareynaa maanta in noloshaada dhan walba oo ka mid ah hal sano maanta ka bilaabato aad dib u fiiriso qoontaada sida noloshaada ay u nidaamsan tahay haatan jirdhiska oo ah waxa aan u ololeyno kow sanad maanta kadib barnaftaada inay waxyaabaha adag u bareerto haatan ciidda adigoo weliba hurdada aad ugu baahan in aad nafta ka reebto wax walba ay jeceshahay sida dhafarka iyo isticmaalka malaayiin aniga ee TikTok dhexyaala sanad maanta kadib waxaan rabaa in aad la soo shartato jir qurux badan oo liin ah murqihiisana banaanka yaalaan hadii aad gabar tahayna jir qurux badan oo ay dhaxdaaduna yar tahay hadugata wax walba oo aad maanta isku daydo in aad bilaawdo mararka qaar waxa bilaaban doonto in naftaada kula aado dhanka aanan wanaagsaneyn laakiin in aad adigu ku jahaado oo aad ku dagaalanto waa wax aanan aad looga maarmi doonaynin sanad maanta kadib waxaan rabaa in mentally aad naftaada u dhisto oo aad wax akhriskaaga aad kor u qaado inaad marna ogolaalin in aad joojisid wixii aad bilaawdo sanad maanta kadib waxaan rabaa in aad gadaal inta aad fiiriso aad dhacdo oo sabriya jaalinjigiisii waan qaatay nolosheedana way ii gaartay halkii aan la doonayay waddada keliya aad ku gaari kartana waa inaad ugu horeyn yeelataa balaan adag haddii kale waxaad ku dhex dhumaysaa badweynta mana garan doontid halka bariga uu kaa xigo saddex shay oo aad samayn karto jirkaagana kuu dhisi doona caafimaadkaaga guud ahaana kor u qaadi kara ayaa ah kow yeelo brogaraam habaysan haddii asbuuc walbo aad wixii aad rabto aad iska samayso waxis bedela ma arki doontid exerciseka uma baahno ama inaad jirkaaga dhisatid uma baahno inaad dhar qurux badan aad jiimka usoo qaadato laba gasac oo brotiin ahna aad usoo iibsato bal waxaad u baahan tahay in wixii lagaa rabana aad samayso noloshaadana halka shay aad samaynaysid aad ku celceliso oo aad consistency ku noqoto progressive overload in culeyskaaga uu maalin walbo maalinka ka dambeeya uu kor usoo kaco dabcan ereygan wax badan yaa laga yaabaa inaad iga maqashay hadda kadibna aad iga maqli doonto progressive overloadka waa wadada keliya ee qofku uu ku shaqeeyo karo haasatan marka aad balaan saxa aad wadato in maanta wixii aad samayso berito aysan isku mid noqonin jirkaagana uusan hal shay u baranin awadan haddii qof intuu ku yimaado oo ku dhaho sanad ka hor 50 kilo ayaan squadka ku samayn jiray oo maanta sanadkii labaad la marayana weli waxaan 50 kilo ku sameeyaa squadka oo waxba maanan ku darin kadibna uu kugu andacoodo jirkayga waxba iskama bedelayo dabcan waxba iskama bedelaya waa sax treiningkan lagu sheegaya waa in uu mar walba uu u muuqdo uncomfortable wax aanan ku raali gelinaynin wax aadan ku farxaynin waa inaad wax aad samaynayso cadaadis aad kala kulmayso oo at least si aad u dhibsanayso culayska aad isticmaalayso khaasatan wacelcelinta reebska kasoo bilaaw nasashada aad nasanayso kusoo xiji ilaa wax walbo jirkaaga dhisaya waa inay yihiin wax ku balaan garaysan mararka qaarna naftaada challenge gareeyo dhalinyaro badan oo maanta waxaa jira 40 sano aanan gaarin maalin walba jimka marka aad imaatana aad ku arkayso red milka ayagoo ku soconaya moodana in ay wax samaynayaan haddii aan xaqiiqda kuu sheegana wax ay samaynayaan oo macno leh ma lahan goorma weliga aragtay qof waqtigiisa inta ugu badan treadmillka ku qaata bal ka fikir oo haddana dhisan weli ma aragteen amaba goorma aragtay qof jiimka marka uu yimaado galaasaska la boodbooda huu haada lagu haya gala dana jirkiisa dhisan yahay no way weliga ma arkaysid qodobka labaad cuntada iska sax waa halka arrinka uu ka qurmo cuntada marka laga hadlo dadka laba ay u qaybsamaan qolo gabdhaha u badan oo aan salaatada moodo udul cuna iyo kuwo kale wax aan diet ku samaysan amaba haysana soo istaaga waxaad haysato wax ku bilaaw mar walbo aad ugu dadaal cunooyinka sida hilifka liinka ah greenka saadka healthiga ah iyo qudradda iyo fruitskaba haddii aad fursad u heli karto dabcan in aad raagareyso cuntadaada way iska wanaagsan tahay khaasatan marka aad goolkaaga inaad si dhaqsi ah aad u gaarto aad rabto haddii cuntadaada aadan dib u eegis ku sameynin waxaad ogaataa waxaa noqonaysaa ruux inuu magaalo gaaro rabo oo safar ah misena wax maab oo haga aanan haysanin garanaysid goorta iyo halka uu u socdo waqtiga uu gaari lahaa saddex ahmiyad sii recoverygaaga haddii haween walbo aad seexanaysid 12 ama 6 saac wixii ka dambeeya
sugaya hadana aad sugeyso in murqaha ay ku dhismaan den hurdo maalmeed ayaad ku jirtaa ee kaka nafar ka badan jirkaaga wuxuu galiya stress aadan ka soo kabsan karin wana ku adkaanaysa xitaa in uu si wanaagsan u train gareeyo maalinka xigta isku day tobanka wixii ka dambeeya in aad sariirtaada saaran tahay todoba ilaa 8 saacadood oo hurdo deep ahna oo wax kaliya aad isbeddel ku sameyn karto laawashada video qosol ah ama gabar marka ay ugu yartahay ay filo gareeyaan 1 million oo raga oo life ku jirto inaad iska daabata wax macnaweyna kuma soo celinayso I know waqtiga waxaad ku jirtaa dhalinyaranimada ugu adkayd balse maanta wixii aad isku train gareeso ayaad bari la soo shaqtagaysaa la socod gabagabo waxaan ku soo gabagabeynayaa guul cidna kuma gaarto isbuuc ama bilooyin waxay qaadataa sanado in caado waxtar ah aad dhisto jir qurxoonna waa la mid qof walba videogan maanta daawanaya waan la xisaabtamayaa naftiida ay ku tahay si horumar uu u gaaro sanadka soo socda haddii aad guul dareysatana sanadkan mar kale intaad miraayada hor istaagto isweydii halka aad ku socoto iyo wixii kaa khaldamayba adiga keliya ayaa ka hor istaagi kara naftaada inay tallaabo wanaagsan qaado la soco waa adiga keliya horumarkaaga qofkii hor taagnaa cabashada dadka aad bandhiganayso ama calaacalka tirada badan amaba waxyaabihii kaasoo khaldamay ee aad dadku u soo gudbinayso waa qayb ka mid a fulaynimada iyo ka cararidda inaad mas-uuliyaddaada aad dusha u dhigato accepti garay inaad mas-uul ka tahay naftaada sidoo kalena accepti garay challenjigan maanta balsena maanta kadib marka aan waddada iskaaga hor imaano ama aan meel un ku wada kulanno waxaan rabaa inaad igu dhahdo kooj maalinkaas taladii aad isiisay ayaan qaatay waana isu beddelay waa walaalkaa kasabri assalaamu calaykum